بعد السلام runtii sida hore loo sheegay sharaf ay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadan quruxda badan oo lagu furay terminalka airportka degmada Xudur iyo shaqadii yareed oo gudaha airportka laga qabtay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waana waxay ahayd shaqo muhiimadeeda leh waxaana ku amaaneynaa dadkii isxilqaankan u istaagay oo suubiyay ayagana aad ay u mahadsan yihiin qorshaha dowladda ayaa wuxuu yahay waxa laalay wixii horumar bulshada ay leedahay in laga shaqeeyo oo deegaan kasta oo la tegi karo oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaari karto ay gaarsiiso adeegyada bulshada ay u baahan tahay noocyadeeda kala duwan oo dhan sidaas darteed muddo badan markaan inta ku soo noqonnay oo qorshaha annagu uu ahaa waxyaalaha ugu horreeya muhiimadda aan saarayno degmada Xudur inay airport dhisan hesho duruufo jira awgooda dhismihii airportka weli rajo weynaan ka leenahay wuu imaan doonaa maalin walba oo marxaladan samaynaynay waa xusuustaa maalintii ugu horreysoo nimid safarkan safarkii ka horreeyay waxaan dhagax dhignay migrationka waxaa ilaahay mahadiisoo lagu guuleystay maanta inay degmada Xudur aanan loo doonanaynin baasaboor baydhabo oo inta looga goynayo dadka maalin walbaba aan nimaano ama aan maqannahayo baahi deegaanka uu qabay yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa nooc ay rabtaa noqoto adduunka hal maalin lama wada dhisin wax walbana hal maalin ma samaysmaan maalinbo tillaabo ayaa la qaadaya laakiin waxaan aaminsanahay tillaabadii ugu muhiimsanayd yaa dhiman laakiin in tillaabooyin badan oo adeeg bulsho ah oo degmada Xudur u baahnayd inay dowladda qabatay kuwa kaloo dhimanna ay qaban doonta hadduu ilaahay yidhaaho intaas kadib waxaan rabaa inaan aada u dhiirageliyo guddiga isxilqaan ujeeddada isxilqaan aan u dhiirigelinayna waxaa waaye wuxuu sheegay guddoomiyihii guddiga airportka in lagu dhisay sagaashan iyo afar kun in lagu dhisay sagaashan iyo afar kun toddoba kun waxaa bixiyey dadka isxilqaamaya inta kale waxaa bixisay dowladda waa percentage aad u yar ninkii sideetan iyo dhowr kun bixiyey toddoba kun ma ahee sideetan in kalo karan ka badanna waa bixin karaa waxa aan ka rabna keliya waxaa waaye baahi loo qabay inay dadka wax ku darsadaan ma aha wax lacagtaas loo bixiyey in loo baahan yahay oo la waayey toddoba kun sidaas darteed loogu daray ma aha waxa dadka bulshada wax looga qaaday isxilqaanka ay ugu dareen waxaa waaye dadka inay waxaan lahaashahooda la dareensiiyey inay ayaga leeyihiin oo laxjeclo goonaya ay samayso hal dollar inuu qofkan wax ku darsado dowladdana waxay u tahay dhiirigelin iyo sharaf iyo horumar ma ahan keliya inay lacag noo baaqatay tu ka badanaan ku bixin doonaa laakiinse waxaan rabnaa dadka inay ku dhiiradaan kuwa joogo iyo kuwa maqan iyo kuwa deegaanada kale joogo dhan inay ku dhiiradaan dib u dhiska dalkooda ay qayb ka noqdaan waxaa dhacday markii dowladdii jirtay ay burburtay waxa laalay wixii dowladda ay lahayd oo dhisma ahayd oo dhan dadkii waa la boobay ayagaana iskalahaa waa la burburiyey gaadiidkii la bilaqaystay guryihii baa la jajabiyey qalabkii baa la kala qaatay meel kastoo Soomaaliya marka waxay ku leeyihiin war maxaa u yeelaysaa marka lagu yihaahdo dowladda iska lahaydaa leeyahay dowladda inay dadka tahay ma oga dadka dowladda la sheegaayo adinka waay shacabka waay marka si tii looga badbaado meeshaan sideetan iyo dhowrka kun ay dowladda gelisay waxaa ka muhiimsan toddobada kun oo dadka deegaanka ay geliyeen lacagaa uga jirto laxjeclaa uga jirto si goonahay uga warqabayaan ay u ilaalinayaan ujeeddada ugu badanoo ka rabna taasi waa markii labaad
oo isxilqaan iyo markii saddexaad baan dhaho oo isxilqaan shaqo lagu qabto. Annaga haataa waxaa isxilqaanka nooga muhiimsan lacagta la bixinayo xoog oo leh isxilqaan lagu sameeyo xoog. Qofka bini aadanka xooggiisa bixiyo waa isxilqaankay ka mid tahay oo inta baxo dhagaxa keeno, ciidda keeno, birta qaado, qof wax dhisaayo xuquuqdii uu lahaa wuu helayaa. Materiaalka iyo wax la samaynaayana dowladdaa bixinayso, laakiinse dadka lacag intaysan bixinin keliya maahane inay xooggooda bixiyaanna muhiim waayo, isxilqaankay ka mid tahay. Waxyaalaha isxilqaanka ka mid noqonaayo sartan keliya la dhisay maaha, amniga isxilqaanku ka mid yahay. Baahida ugu badanoo maanta gobolkan uu qabana waa amni waayo. Ogaada amniga sidii horeba isxilqaan ugu samayseen degmada xudur amnigeeda, haddana inaad amniga eriyada xudur oo dhan ah isxilqaan ugu samaysaan ayadana waa linka rabaa. Aad dad gooni ah loo xilsaaro, qof kastana uu mas-uuliyad iska saaro, cid gooni ah aanan loo daynin. Amniga degmada xudur isxilqaan geliya, qof kastoo mas-uul ah oo wax garanayo hayso isxilqaan ha ka sameeyo amniga degmada xudur, ha ku darsado contribution-kiis, ha ku darsado taladiis, ha ku darsado xooggiis, ha ku darsado waardiyihiis, ha ku darsado dhiirigelintiis. Talada haataa wax weyn waay, guugaadada wax weyn waay, isxilqaankay ka mid tahay, ha ku darsado. Marka isxilqaanka saasuu noogu socon doonaa insha allahu tacaala. Waxyaalo tiro badan oon samaynay oo lagu sameeyeyna waa annagana dhiirigelinaynoota dowlad ahaan, sidii aan horay u ballanqaadnayna wax allaalay wixii adeegyada bulshada inaan dadka gaarsiino waa naga go-an tahay, waana gaarsiinaynaa, horeyna waa u gaarsiinay hadduu ilaahay yidhaaho. Cid kastoo nagala shaqaysayna aaday u mahadsan yihiin ay ugu horeeyaan shacabka degmada xudur, maamulka iyo gobolkii degmadaba ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan dhiirigelinayaa sanatarada cusub ee dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada ah ee u taagan ayagana, ayagoona weli aan la wareegin, aan dhaartii gelin oon mas-uuliyaddooda shaqada aan la wareegin, laakiinse si la doortay oo maalintii la doortay ilaa iyo maanta qayb ka ah, sida hadda la sheegay, senator Aadan Cabdinaasir ayaa qayb ka ahaa isxilqaankii dadka inta keenay. Haddana wejigii labaad ee aeroboorku u gudbaayey oo ahayd Kristi Siliga oo aan rabnay inaan sameyno, ayadana ninkii ugu horreeyey oo mas-uuliyadii deeqdii ugu horreeyey bixiyey waa senator Cabdiweli oo $2,000 isagana ku deeqay. Dad badanaana ku dayan doono oo ayagana sidaasoo kale ku deeqi doono oo senatarada inta jooga ay ka mid yihiin. Nin kasta oo mas-uul ah oo dalkan iyo dadkan u maqan waxaan rabnaa inay ka muuqato uu dib ugu soo noqdo deegaanka. Dadka siyaasiyiinta ah ee gobolkan matalaayo, ee gobolkan ka tirsan oo u tagaayo, ama dowlad federaal u aadaayo, ama dowlad koonfur galbeed u tagaayo, inay dib ugu soo noqdaan deegaanka, ay waxgeliyaan deegaankoodii, ay dadka baahidooda la wadaagaan, aynan dhihin wax walba madaxweynaha keenayo. Inta waxaa ka galay dowlad goboleedka koonfur galbeed xildhibaano, gobolka Bakool uu leeyahay ayaa ka tirsan xildhibaanada. Wasiirada ugu badan ee dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay ka soo galeen gobolka Bakool, 25 wasiir markay ugu yartahay 10 iyo wax la jira 10 wasiir gobol waxaa ka jira gobolka Bakool 10 wasiir wasaaradda ugu muhiimsanaa. Marka ha ku soo noqdeen deegaanka dib, ha ugu soo noqdeen, ha fiiriyeen baahidiisa maadaama duruufo adag uu ku jiro. Sidaasoo kale dowladda federaalka xildhibaano iyo senataro iyo wasiirro federaal ah jooga oo ka tirsan gobolkan, ka tirsan kuwa hadda jooga iyo kuwa hore waxay noqdaanbo, waxaan rabnaa ayagana inay deegaanka dib ugu soo noqdaan oo ay fiiriyaan baahida jirto. Qof kasto ninka inta jooga yaa wuxuu sameynaya xooggiisa keenayo oo wax ku soo darayo. Marka maxaa moodaa nin dowlad jiro oo abaabuli karo mashaariic, oo dad la hadli karo, oo dowladdu wax ka keeni karo, oo asaga jeebkiisa wax ka bixin karo, asagana intaasoon kalaan ka rabnaa inuu sameeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin in allaalay intii ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan oo
قف كست كمدة هذا نكجم هاد علينا شرفين النوت هاي إن شاء الله هو شأن واسع عندهم تامد جوكسن دونتو إيربوركنا سيدو وزير كشيء والحير دونا سلقي والقحير دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.